مدة على سنة إيش أسان وحنون إيش وعلاقة كيناي بهدية علاقة كيناي أفر بلاد هذا مركز إيش مر مركز دم به أسبوع أسبوع كده به وصوب يحوس أبران كوصوب هاي فرحية واشنجر وحلاقة كيناي بهدية هاد جمدة علدر قبل كجل جدود نبر إيش كجاري أي آخر كي إسكوب بدلي كانسر وحين حالة دا المهني يري ومرة يا حتى إن دت كلا إسكدة يا والد كيد أي سنة إن لها قدام ما يستير كرين waxaan kula kulmay isbitaalka degfeer ee magaalada muqdisho oo loo keenay in xaaladeeda lagu dabiibo waxay sa dhaqaatiirtu sheegayaan inay u baahan tahay farxiyo qaliin sare oo dalka gudhiisa aan lagu sameyn karin waa kuwan farxiyo yiriis ee dadad iyo milyoon oo ah samafalad iyo suxufiyad hore iyagoo sharaxaya xaaladda inantan yar muddo hal sano isha asan waxaan u neysay waa laga keenay maadiya laga keenay قالين وحاله اسمه دكتور شينه وحقا وارونا تداس لهنا إشي نبصوا فكسونا مدة أفر بلوده هذا مركز إشي مر مركز دم به أسبوع أسبوع كده بيوصل بيحوس أبران كل أسبوع هاي مركز إسبتال كنا بروسيس أنا هو كسر ده تركيا لوك هذا هو قالين إيوانو شيئين مركز إلا مدة سدح بلوده بروسيس كأنسونا حقا ولس بحثي أنا كح ما إيش هذا نبكون عليه استه قال جدود علر فإنك تعرف ما تكذا إيو إن سيدك ده قالوا وده daawey u baahan tahay dareer waxaan maanta aan la joognaa een bukaanka yar oo farxiya axmed ciise oo 5 sano jir ah farxiya ciise cade oo 5 sano jirta runtii waxa dhaawacan een ku soo gaaray baadiyaha een ceel dheer galgaduud oo deen galmudu ka tirsan een runtii waa arin xanuunkeeda leh waxaan rabaa inay u istaagaan bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan waxaan rabaa inay u istaagaan in dawladda Soomaaliya dawladdu waxay masuul ka tahay dadka shacabka ay masuul ka tahay waa kana sidaan yihiin waxaan degdeg ugu codsanaynaa in arintaas wax ka qabtaan barseeska shanti bisha ilaa hadduu socdaa isbitaalka digfeer qeyr Allah siiye waxba u dadaaleen waxba u qabteen intii karaankooda waxaan rajaynaynaa in inta dhiman oo ay wax ka qabato een inta kalaankooda wasaaradda caafimaadka xataa warqad ay u qoreen warqadeedu waa taala ilaa hadda meel ay wax ku maqan yihiin ma garan karno waxaan codsanaynaa in bulshada maadaama aan wakiilkoodi nahay in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto xiliban abdirahmaan moobileen oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ayaa dadka muxsiniinta ah iyo xilibanada saaxiibadiisa ugu baaqay inay ka qayb qaataan xaaladda caafimaad ee cunugtan yar arro maanta in la kulmay dareenkayga bedelay gabadhan yar oo shanjirka farxiye ciise abdi oo muddo 4 bilood isheeda saanahayd runtii waxaan rabaa inaan u sheego umada Soomaaliyeed inay gargaaran ay garab siiyaan waxaan la hadlaa especially xilibanada golaha shacabka inay maxal dhahay degdeg uga soo jawaabaan maadaama gabadhan gabar yar oo Soomaaliyeed oo mas'uuliyad naga saaran tahay oo kulligeena xiliban nahay inaan gabadhan garab siino sidii daawo ugu heli lahayd isha waxaa ka ahay kansar waa gabadha shanjira dadka waalidkeedu askar reer baadiya dad waxa way waxba aan haysan oo aan awoodi karin inay meel geeyaan marka codsiga waxaan rabaa in laga soo jawaabo insha Allah inna lillahi wa inna ilayhi raji'un runtii geeri ma taala halkan laakiin wax lala argagaxo ilaahi caafiya farxiye ciise cabdi waa gabar yar oo shanjir ah waxaa laga keenay baadiyaha ceel dheer oo ka tirsan gobolka galgaduud runtii culays madaxeeda la eg ayaa farxiyo isha ka saaran waxaan kula kulmay isbitaalka digfeer halkan ayayna ku hayaan aabaheed iyo qoyskeeda farxiyo isbitaalka waxay u sheegeen in waddanka aan waxba looga qaban karin habeen iyo maalin xanuunkan iyo culayskan isha ka saaran ayay la aadaareysaa dhaqaatiirtuna waxay sheegeen in kansar uu yahay marka ilaahay caafiyo walaalayaal Soomaalidu hore waxay u tiri sadar muuqda su'aal ka dhan farxiyo waxay u baahan tahay waa gabar yariisa in la caawiyo waxay u baahan tahay in caafimaad dibadda ah loo qaado xaalku su noqonay ilaahay baa og laakiin waxaan u rajaynaynaa in muuqaalkan muuqaalkii saxiga farxiyo dabcan culayskan iyadoo laga dejiyay oo la qalay aynu aragno waa maasintiin internet balas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.